بسم الله الرحمن الرحيم دمان رديد شرفت بدن كسو دواد عشرده اني تحناها يا كسو ابسنا بروجكت بلانينج اناليسس ما انت واحد نقارن دورنا عشر كان كسو ابسن ميشليست اوف بروجكت وورث ومركن المشاريع دا كلا دورنينو صالحان بك واحد لو سييب لو صد افر بروجكت بالايستا بروجكت اي بي سي دي مركا واحد نبهنا دينو كلا دورنو او انو ميد قادنو صالحان ما ايبينو قادنينا ما بيبينو قادنينا ما سيبينو قادنينا ما سيدي مركا شابتر كان واحد نقارك دورنا ميشليست اوف بروجكت وورث نعم تكيبا قيمة بدن اما كيبا ونكسين مشاريع دارنا هاي صرنا A ي B ي C ي D بله. وركان صار هاد C يو كرادان قاتو. تبغى حن شيء إن Y محل ده C هو قادرني. وركان ده كريتيري وده بالو كلا سارة. وركان يمكن دوني هنا كلا سارة ده A ي B ي C ي D. أفر تام شروع مركان دوني هنا كلا سارة. وحلو كلا سارة يا دين تسو كريتيريا يا ده لو كلا سارة. وركان قيمتي إن ده بواحد وقادرني إن شاء الله تعالى كريتيريا كلو كلا سارة يو مشاريع ده. هذا واحد لو قرر كريتيريا بدنا لو كلا صار يصير هرو شاكني a wide range of criteria have been suggested for choosing investment proposals which are suitable for both financial and economic analysis. مركا كريتيريا كان لو قادنا إنه واحد لو ترى قال إن مشاريع لو كلا صاروا financially ي economic هاي لا بدوا. هذا ما كريتيريا واحد يو كلا قيس سواء discount non discounting يو واحد يو كلا قيس سواء يا discounting أيو قيس يو كلا قيس سواء. مركا بالمركا وران discounting كيان non discounting كاير كلا شرحه كده بنا مركا إنه جود كله. أرتن non discounting كوا محي non discounting كوا حوي وحسكمت كده يلا عجيه. صالحان مك مشروع أوحى نسمين ندي لا بدي كوني لا باتن كي من بلونه أو إنهم كتاعين هاي لا بدي كوني لا باتن كي محنجري for example ده توان كنوا دولار. مشروع عنا for example ده لا بدي كوني عشان يلا باتن كي يلا فيلا يعني نصاص عرو توان كنوا دولار. سيدا وجدنا discount كوا حورنا يلا عكتي كهاج الشيء واتكهيسا. أو حسكمت كده يا توان كي كوني لا بدي كوني لا باتن كي هلاي يا توان كوني يا إنه هلاي لا بدي كوني عشان يلا باتن كي حسكمت كده يا. مركز وو time كا وح consideration ما سينا يوم. وفي example ده time كوا حتى يجرينا. متى يجرينا يا time كا. وتصارعني بكده مثل العك تاع إنه هيسنو توان كوني يمكن إنه هيسنو. يا توان كوني لا بدي كوني عشان يلا باتن كي يهرينه. ده سكو قيمة نقول ما يان. وتصارعني مثل عدد مثل كون دولار هيستي لا بدي كوني يا شنتي. عدد كون دولار ولا عجة هيستي. يا عدد مك هيستي لا بدي كوني يلا باتن كا. كون دولار ولا عجة. ده سكو قيمة ماها. ولا بد يكون يشانتي كونك دولار هذا هيستي وكا قيمة بدنا لا بد يكون يلا باتن كا كونك دولار هذا هيستو وسين وده وسين هاي مركز تطلع عطو over time قيمة الهوس بدعة وهم كبس تقدر تقدر مركز ده طبعا كا كوني إنه هاي اللي لا بد يكون يلا بات لا بد يكون يلا باتن كا إنه جريني يه طبعا كا كوني لا بد يكون يشان يلا باتن كا إنه هاي اللي ده سكو قيمة نقول ما يان سدوا وجد أرام كريم إنه ده واحد ويحي مشروع إنه جريني وينو كاهنا مركزنا discount كوسو كسميت بكرة جاية أو يسكمت كده يا لبادي كوني عشان تي لعكت جريسي يا لبادي كوني لبعتك لعكت عشان يسكمت كده يا ويسكمت كده يا لبادي كوني لبعتك لعكت بالمية يا لبادي كوني عشان لعتك لعكت هيلي تونو مركز سوق حوي حتى حاجة تايم كمية يجيو حتى ده مركز يمكن لعكت جريسي ولعكت حل قد دون تاعه اتهشوا مثلا لبادي سنة كدي أما سنة سنة كدي بقى فرت سنة كدي بده شيء مركز سوق حوي ويسوقيني يا أما حرارنا يا مثلا فرق سامو ده أنتي أتجريسي واتكهيسا لكن ده ديسكاونتكو كان كلا ديسكاونتك هذا القاضنا discount ku soo gudde totally dow ka duwan yahay aa discount ku totally ka duwan oo taasoo isku mid ka dhigmayo oo salaan xoranaya midtan 2015 mashruuca waxaad galisay $100,000 baad galisay si lacagtiisa aad uga hesho $2,020 ka salaahan waa inaad heshaa $16,000 oo macnaheedu marka maxay ka dhigmaysaa waxay ka dhigmaysaa $1,000 ee 2015 aad galisay imika guarantee wuxuu u dhigmayaa $16,000 buu dhigmayaa macnaheedu $16,000 ee imika aynu hayno $2,020 hadii dib loo celiyo waxay u dhigmayaan $1,000 ayay u dhigmayaan matalan imika mid $2,020 waxaan gelinay $10,000 baynu gelinay sidii markii hore sheegnay $2,020 hadaan doonayo in $10,000 ee matalan aan geliyay aan dib ugu helo tusaale ahaan waa inaan helaa for example $3,000 marka macnaheedu waxa ka dhigantay $3,000 inuu heli doono $2,020 waxa u dhigmaysa $10,000 ee ay u gelinay mashruuca $2,020
markaas ugu dhal lacag isku mid ka dhigmaayo oo lacagtu xoranayaa mid for example lacagtan imi kaad gelinaysa lacagtan hadhow helaysa dawa ka qiimo badan oo for example 10 kun imi kaad gelinayso iyo 10 kun 20 kun inshaalla ta kaad helaysa way kala bidayn markaad isku mid ka dhigmaayo oo waxa mid wax leeyahay 1 kun dollar ay u gelinay 20 kun shanti midna 10 kun dollar ama 16 kun dollar buu u dhigmaya marka labada saasi ku kala duwayeen deena discounting ka iyo deena discounting marka nan discounting ka isaga de wax haba yaraatay consideration la siin maayo at the time laakiin de discounting ka de consideration ka time ka la siinaya oo lacagu da isku qiimo noqon maayaan over time waaye marka hadda waynu gudagalo waxaan ku horeynayna marka de nan discounting ka inta ku horeynayna nan discounting ka waxaan u qaadanayna marka isaga dhowr mishar baan inta ka qaadan doona sidoo kale isaga na de discounting kana waxaan u qaadanayna isaga na de dhowr mishar baan inta ka qaadan doona insha Allah why hadaba maxaa inoogu horeeyay discountinka non discountinka waxa inoogu horeeyay mid loo yaqaan ranking by inspection ranking by inspection marka ranking by inspection ka isaga laba mid baa lagu kala saaraa aan tii marka mashruucyada la kala dooranayo midna waxaan kala dooranaynaa A iyo B iyo waxaan kala dooranaynaa C iyo D marka isaga waxa weeye laba criteria lagu kala saaraa criteria da koowaad waa maxay hadii mid laba mashruuc lagu siiyo keeba dooranaysa waxa dooranaysa mashruuca muddo dheer soconaya salaan kala wada mashruuc sanadka koowaad isku yimid soo saarayaan sanadka labaadna isku yimid soo saarayaan laakiin sanadkii saddexaad buu midii socday midna wuu istaagay marka kaasi soconayaan dooranayna marka two investments have identical cash flows each year up to the final years of the short life investment but what continues to earn cash proceeds in the subsequent years the investment with a longer life will be more desirable marka waxaanu dooranaynaa mashruuca inta badan soconaya aynu dooranaynaa naxanti mashruuca life kiisu ama lifetime kiisu dheer yahay aynu dooranaynaa bal marka imi ka tusaalahan yare imi ka halkan waxaan ku haynaa midna for example de saddex mashruuc baan afar mashruuc baan ku haynaa bal A iyo B baan de kala saaraya de A waxaanu gelinay 10 kun baan gelinay B na waxaanu gelinay 10 kun baan gelinay marka waa initial cost kee wad aragtaa aan tii labada mashruuc isku yimba ku kacay marka mashruucan ee sanadkii kooda wuxuu soo saaray 10 kun mashruuca biina sanadkii labaad wuxuu soo saaray sanadkii kooda wuxuu soo saaray 10 kun hadaba sanadkii labaad mashruuca A uu istaagay ma jiro laakiin B isagu uu sii socdo wuxuu ino soo saaray 1000 iyo 100 ayuu ino soo saaray marka macnaheedu imi ka A iyo B markay dooran hadii la yiraahdo kala doorta de waxaanu dooranaynaa de B baynu dooranaynaa sababtoo ah de B wuxuu sii soconaya markuu A istaago ama marku ay retire garoobo ay DBC soconaya marka hadii mid laba mashruuc lagu tuso ama laba mashruuc aad hesho labada mashruuc aad ma tirin isku mid yihiin cash proceeds code oo sanadkii koowaad isku yimbay soo saareen laakiin wixii inta ka dambeeyay midna uu istaagay midna uu sii socday waxaanu dooranaynaa marka hadii mashruuca sii soconaya aynu dooranaynaa imka marka kan oo kale waa kan project B se beta then investment A imka A iyo B de B baa wanaagsan sababtu waa maxay since all things are equal except that the B continues to earn proceeds after A has been retired ta inta kala wasku mid oo sanadka koowaad waxay soo saareen 10 kun iyo 10 kun ay labadooda soo wada saareen laakiin sanadkii labaad buu de A istaagay de B na de uu sii socday ha A uu istaagay de B na isaguna de uu sii socday marka deemka A iyo B waxaanu dooranaynaa de A bay waxaanu dooranaynaa de B bay dooranaynaa maadaama B de time badan uu soconayo marka loo barbar dhigo A way marka kaas waa criteria da koowaad ay ku kala saareen ranking by inspection ka waa first criteria marka labaadna marka criteria da labaad ee aynu qaadano ranking by inspection iska marka criteria da labaad ayaga criteria da labaad waa kan wuxuu two investments have the same initial outlay but one project has some more of the value earlier in the time sequences we choose the one for which total proceeds is greater than the total proceeds for the other investment earlier imika baradalka uu fiiso wuxuu leeyahay hadii laba mashruuc lagu siiyo waxa dooranaysa mashruuca sanadada hore lacag badan soo saaraya tusaale ahaan imika waxa haysta laba mashruuc oo deys waxaan haysanaa C iyo D C iyo D waxa weeye min laba sano shaqeynayaan sanadka koowaad iyo sanadka labaad ba shaqeynayaan labaduba waxay soo saarayaan 11,524 bay soo saarayaan marka labaduba laba sano shaqeeyeen eeg labaduba intay soo saarayaan waa isku mid hadaba maxaynu dooranaynaa imika C iyo D de D baynu dooranaynaa sababtoo ah barato u fiirsa marka hore labadaba isku lacag baa gelaya waa 10 kun iyo 10 kun labadaba isku lacag baa kasoo baxaya waa 12,524
kebeenu dooranayna dibeenu dooranayna sababtoo ah dadii sanadka koowaad shan kun inoo soo saaraya kana muxuu inoo soo saaraya saddex kun inoo soo saaraya sidoo kale waxaan dooranayna mashruuca sanadka koowaad lacag badan soo xareynaya marka imi ka difference ka dadar tadaa waa 2000 oo dollar baa u dhaxeeya marka hadii labada mashruuc markay dhamaadaan isku lacag ay soo xareynayaan isku lacagna ay ku bilaabmayaan waxa dooranaysa mashruuca xilliga hore lacag badan ay soo xareynaya ayaa dooranaysa way marka waxaanu dooranayna bi wadaragtaa waxaanu dooranayna marka een mashruuca yeeriska hore lacag badan soo xareynaya naamti earlier time lacag badan soo xareynaya sida ugu dambeeyay dhigay si hadda inuu eegno dd baan dooranayna way dd wuxuu ka badan yahay 2000 oo dollar ayuu dee ka badan yahay marka daranki baan inspection kiina sidaas inuu kusoo gabagabeeyay marka daranki baan inspection kuwa labada criteria criteriada hore oranaysa maadaama mashruuc ay isku mid yihiin koskoodu isku mid yahay waxa dooranaysa cash flow-goodu isku mid yahay waxa dooranaysa mashruuca ay inta badan si soconaya ayaa dooranaysa criteriada labaadna waxa weeye maadaama mashruucdu ay isku xun soo saarayaan isku waxna la gelinayo taa waxa dooranaysa mashruuca ama talan deeyir isku hore lacag badan soo saaraya ayaa dooranaysa waye een hadaba waxaan eegaynaa urgent bin eegaynaa mid loo yaqaano urgent waa maxay waxaan dooranaynaa mashruucyada aadka loogu baahan yahay salaan imka dawladdu kala markay mashruucyada fulinayso waxa ay eegtaa mashruucyada loo baahan yahay baygaysa salaan imka project A iyo project B iyo project C iyo D oo kale salaahan saddex afar taa mashruuc weyn haysana keebeen dad fulinayna waxaan fulinaynaa mashruuc aadka loogu baahan yahay oo dawladdu matalan imka markay mashruucyada fulinayso waxa ay eegaysa matalan mabiyaha loo baahan yahay maleedka in la hagaajiyo loo baahan yahay boodooyinka loo baahan yahay marka waxa ay eegaysa haddii maxay need assessment bay sameynaysa naamti baahida ay eegaysa hata qofka private kidow adeegsan karaa in ka mashruuc aad matalan sameynaysa haddii mashruuca waxa adeegaysa mashruuca ma loo baahan yahay mise looma baahna matalan alaabta dadimada ka keenaysa haddii waxa adeegaysa alaabta ma loo baahan yahay mise looma baahna ma la iibsanayo mise lama iibsanayo marka kan waxa adeegaysa haddii urgent oo matalan mashruucba mashruuca looga baahi badan yahay ayaa de horreysinaysa according to this criterion projects which are deemed to be more urgent get priority of the good priority over projects which are regarded as less urgent marka waxaan horeysiinaynaa kuwa more urgent ka ama xoog loogu baahan yahay ayaan ku horeysiinaynaa kuwa aan xoog loogu baahnayn hadaba halka su'aal baa imanaysa su'aashu maxay noqonaysaa seven ku garanayna mashruuca loo baahan yahay aan aan tii ka taadin ka qof weydiisa tiraho mashruuc aan loo baahan yahay qof khabiiraad ma tan wareysatay tii wuxuu qoranayaa mashruuca aan loo baahan yahay qof kale aad wareysatay wuxuu qoranayaa mashruuca aad xoog loogu baahna marka hadda baahidu waxa ku xiran tahay qofka waa subjective waxa weeye dadkii waxa weeye waxay bixinayaan dad maxay waxay bixinayaan dad fikrado kala duwan iyo dad talooyin kala duwan ayay dad qofkii siinayaan marka hadda wax ma aha scientific ma aha naamti baahida marka la qiyaasayo dad si scientific ah loo qiyaasmayo ee waa si subjective ah hadba marka hadda qofka ayay ku xiran tahay qofka qaarna dad wuxuu arkayaa dad inay tahay urgent inay tahay qaarna inay dad la urgent tahay qaar waxay arkayaan more urgent qaarna waxay arkayaan less urgent marka criteriadaas marka halka problem buu leeyahay ee ah how can the degree of urgency be determined why ka saddexaad eenu qaadanayna waxa weeye waa big bang barrier baa leena big bang barrier kuwa maxay waxaan eegaynaa mashruuc lacagtii aanu gelinay intee in leeg buu soo celinaya ama aanu mashruucu lacagtii aanu gelinay intee in leeg ayuu dugsi celinaya tusaale ahaan imka mashruuc baynu dabilowna mashruuci waxaan gelinay sanadkii koowaad 100 baynu gelinay sorry aa mashruuc baynu bilownay for example marka halka waxaad ka dhigtaa mashruuca cash flow ka dhig waxaanu gelinay 300 baynu marka mashruuca markii hore gelinay marka mashruucu 5 sano soconayay sanadkii koowaad sanadkii labaad sanadkii saddexaad sanadkii afraad sanadkii shanaad marka hadii lacagta aynu gelinay 300 inta sano ku soo celinayaa dadka sano ku soo celinayaa waa 3 years marka kanoo kale waxa la oranayaa dadka anti big bang period kiisu waxa noqonaya anti years kiisu ku soo celinayna waa maxay waa 3 years weyn ha imka tusaale ahaan mashruuc qaasad mashruuc qalin haddana gelinay 300 ha 300 baynu gelinay marka sanadkii koowaad ee la soo celiyay 200 buu soo celiyay sanadkii ku xigay 100 buu soo celiyay sanadkii ku soo xigay 100 sanadkii ku soo xigay 100 marka maxuu ku soo celiyay lacagtiisii 2 sano ku soo celiyay qadii 200 iyo 100 markaad ku darto 300 baynu noqonayaan marka kana big bang period kiisu waxa noqonayaa waa 2 years baynu noqonayaa imka labada mashruuc oo kale ee kale ino dooranayna marka waxaan eegaynaa mashruucba mashruuc ay lacagtii gelinay oo horo ka keenayo ayaynu dooranayna marka waxa loo yaqaan the big bang period ka waxa la yiraahaa waa yeeriska uu ku soo celinayo lacagtii la geliyay waa maxay waa period of time that invested recoveries it is initial total outlay waqofkan investor ka ama de qofkan maalgashiga sameeyay lacagtii ka gashay intee leeg ku soo celinayay
سأقدم كان هراق ولا سنتحدث نكسو علنية كان ندي الله بس نكسو علنية مركب بيك باك بيرد كمرك اللي كان كليت جرينا يا ده قاب كسر لوكال كليت جرينا يا وده كان روح نقرنا يا ده تري يرس من نقرنا يا ده كان ندي تو يرس من نقرنا يا سيدا وجد واحد ندورنا يا ده كان تو يرس كا أيه ركض دور بدينا ده كتري يرس كا واي برمك هاي مكالمات تصالحين وقادنا مركب تصالحين شيء مركب دويتين وقادنا نوات تصالحين عنده فركشن جلهين بلا طوف في رسمك مركب دويتين ده واحد جلنا نروح واحد نديك كاش فلوجة صدح بقول بين جلنا يبانه marka sanadka koowaad ee 400 soo saaray kusixiga 400 ka kusixiga 400 ka kusixigana 400 ka kusixigana 400 marka imka kan oo kale balad uu fiirso wuxuu noqonayaa ka soo kale ee ka soo kale wuxuu noqonayaa 3 years buu noqonayaa ki hore inuu daaqadanay de cash flow-guna waxaanu 300 baan gelinay sawgada 200 buu soo saaray sanadkii koowaad sanadka kusixiga 400 marka isagana waxaanu dhigay 2 years buu soo celinay laakiin mararka qaar kood baa de calculation ku fraction yeelan kara imka calculation ka ayuu sameeyay waas kan waa de 3 years buu noqonayaa kanada waa 2 years buu noqonayaa baladii lagu raahay midna kan oo kale balad calculate garee ka waran imka bal waxa lagu wuri sorry imka kan oo kale lagu wuri calculate garee tusaale ahaan de mashruuca waxaanu gelinay balad oo fiirsa cash flow-gu waa kan mashruuca da 300 baan gelinay sanadkii 200 buu soo saaray sanadkii 200 buu soo saaray sanadkii 300 buu soo saaray 200 sanadkii 300 buu soo saaray 300 buu soo saaray marka kan oo kale de 3 sano ma oran kartid waa idan sadex sano baad tirahdo uu ka badanayaa sadex sano baxaan ku soo saarnay taa 400 baan inta ku soo saaray sadex sano oo sanadkii kaad waxaan soo saaray 400 baan soo saaray sanadkii labaadna 400 sanadkii labaadna saddexaadna 300 marka intii imkaan aad isu geysada wuxuu noqonayaa 400 baan noqonayaa 400 marka uu ka badanayaa intii lagu talagalay macnaheedu marka muxuu noqonayaa waa laba sano iyada siyaado ayuu noqonayaa naxantii ma gaaray inta sadex sano ha laba sano iyada siyaado noqonayaa marka aad aan calculate gareeyo ha waa 2 years and half ayuu noqonayaa way hadaba labadan sano way nahayna 2 years ka isaga way nahayna waa 2 point something buu noqonayaa hadaba fraction kibeer inta soo saarayna way hadaba 200 markaa isku dartay imka ee aad ka jartaa 300 200 kan iyo 400 kan isku dar waxaad ka jartaa markaas 300 ka jar waxa ku soo baxaya 200 baa ku soo baxaya 100kii markaa waxaad u qaybinaysaa 200 baad u qaybinaysaa oo tusaalahaan waxaad leedahay 100 ayaa loo qaybinayaa maxay 200 marka hadii labada zero way isla baxayaan oo 0.5 ay ku soo baxayaan sida ugu dambeeyay wuxuu noqonayaa 2.5 years buu noqonayaa ah waa 2.5 years buu noqonayaa marka hadoo fiirsada 0.5 kan isan ku soo saaray horta marka hore labadan seeban ku soo saaray labadan waxan ku soo saaray waa laba sanade halkan marka ka saddexaad ku darin waa ay ka saddexaad ku dartaa oo ka badanaya oo 400 buu noqonayaa okay marka labada marka isku dartaa 200 bay noqonayaan labada 400 marka 300 ka jar 100 baa soo haraya okay 100 baa marka inuu haray boqol baan wali soo celin lacagti lu gelinay sanadkii ku sii xigana 200 baan soo saaray marka 100 halka ka soo baxay dad waxa soo qaybinaysa 200 marka 0.5 ka soo baxaya marka fraction ka soo gelaya oo dad wax noqonaya 2.5 years buu noqonaya marka dad marna fraction buu qaadanaya marna dad number buu noqonaya labada tusaaleen hore inuu qaadanay waxay ahaayeen labada tusaale oo dib buuxa ay ahaayeen haddii marka fraction gelinaysa dad qaab qoro kor u noqonaya bal imka tusaale kale hadda inuu qaadano dad ka fraction ka gelaya ah tusaale kale hadaan qaadanno imka cash flow-ga tusaale ahaan waxaan gelinay imka madana 300 baan gelinay for example marka sanadkii koowaad waxaan soo saaray 100 baan soo saaray 200 baan soo saaray sanadkii koowaad sanadkii ku xigeen waxaan soo saaray 100 baan soo saaray sanadkii ku sii xigeen waxaan soo saaray 100 baan soo saaray waxaan soo saaray 200 baan soo saaray marka imka kan oo kale baan u fiirsay sanadka koowaad 200 baan soo saaray konton ka ugu waa 200 iyo konton 100 ka ugu waa 300 iyo konton marka uu ka badanaya sida ugu marka 100 ka uu sii geeynin ee labadan isu geey labada markaa suugaysa maxaa soo baxaya 100 baa soo baxaya 200 iyo konton baa soo baxaya 200 iyo konton markaa waxa ka jirtaa 300 konton baa soo haraya marka halka konton baa kugu soo haraya kontonki maxaad u qaybinaysaa ka ku xiga 100 kaas aad u qaybinaysaa marka labada sadex way iskoosanaya marka hada 5 marka hada 10 loo qaybiyo maxaa soo baxaya halka oo sadex 2 baa ku soo haraya halkaana waa sida ogeeyay 2.5 buu noqonaya marka waa labada sano iyo dad wax noqonaya iyo dad buu noqonaya marka labada waxaan ka keenay waa labada sano barkana waxaan ka keenay labada inaan isu qaybiyo oo dad kontonka iyo waxaan isu qaybiyay 100 ka ayaan isu qaybiyay marka qaabka soo xisaabinaysaa big bag period-ka marka uu leeyahay fraction iyo de markaanu de fraction lahayn labada jeerba saasad u xisaabinaysaa way hadaba tusaalayaasha marka aynu ugu qoran de buug aynu qaadano tusaalahan waa tusaale hore ugu horeeyay u qaadanay oo waxaanu mashruuca 300 baan gelinay mashruuc wuxuu shaqeynayay 5 sano sanadkiiba 100 buu soo celinayay marka sawgeed marka 5 sano maadaama uu shaqeynayay sanadkiiba 100 keenayay dee marka macnaheedu waxa weeye 3 years baan ku soo saaraya ha waa 3 years baan noqonaya marka dee big bang period kiisu wuxuu noqonaya waa 3 years baan noqonaya marka wariga halka ku qoray inuu 3 years yahay okay
إما كمشروع سي أو كله إما كإكسامبل كي نور هذا نكون نقوله مشروع سي أو كله ده كإم سنة خصوصا صارين نبلا تخصص أو كله إك تونكو من الجريني سنة كي كوارد نخصوصا صارين 3762 سنة كي كوارد نخصوصا صارين 7762 مركز إم سنة نخصوصا علنيه ده الله بدن حضر سكوت أرتدى كوي تونكو نقوله يا وكبر دنيا ينتي الجريني سيدو كده وح نقوله يا سنة يدي سيادة نقوله وسنة يدي سيادة نقوله مركز ده أنت سيادة ده رأسا إم صوص صارنو هذا مركز إك إك ده تونكو من الجريني سنة كي كوارد نخصوصا صارين ده 3762 الله بدن مركز كله جو وحقو صباح يا مركز ده 6232 مركز 6232 حاضر قيمنا سنة كي كسيس جي أو يرتو جي مركز يرتو محن نقوله يا يرتوكو في نقطة يعني 7762 نقطة مركب مركب سوق يبي سدي واحد نقطة يعني 0.8 مركب واحد نقطة يعني 1.8 نقطة مركب ده حاجة نقطة يعني 7000 كان ده وصلنا تيكو سيجي 6000 كان حاجة نقطة يعني ده سنة تيكو بعد يروح عن كلا ترى يوم حي ينشيل ده كوسك بعد كلا ترى مركب حي صوب حي وصلنا يده واحد نقطة يعني يو 0.8 مركب سنة دي ستيد بروت ماها و 1.8 years we marka waxa muujinaya dhiriska suuday waxa noqon karaan dad sanad iyo 10 bilood meel haas ay idin ku dhawaaniyeen marka idin ku waxaan calculate gareeyay dad si weyn calculate gareeyay example keenay hore marka aad ku noqotaan waxaad calculate gareysaan marka maxay dad waxaad calculate gareysaan dad kuwa kale calculate gareeyay imka ayo kale dad muxuu noqonayaa big bag billion kusoo dad 10 kumil gareeyay 10 kumil sanad iyo soo saaray sawagay dad sanad kaliya tulcad ku soo celinaya macnaheedu way biyo kale dad isaguna waa maxay waa yar waa sanad kaliya ta siyo kale dad 1.8 waa naga qaadanay dad marka dad dhina marka calculate gareeyay marka markii dhawayteen idin ka shaqeynayney maxay u dhidhi waxaan u dhidhi 10 kumir gelinay waxaan soo saaray 3000 meen soo saar marka de ha ku darin 7000 waayo ka sii badanaya sawgada labadan kala go labada marka kala goysay 6000 ku soo baxaya 6000 marka de kan u qaybi marka way naga soo saarnay 1.8 years way naga soo saarnay example keenay hore way marka hada idinku ka soo shaqeeya oo DD ka soo shaqeeya D iyo wax ka shaqeeyaan iyo DAB marka AAB dawaan ka shaqeeyno isaga day hal sano weey ana wax way big bag billion kadu waa 1 year bina day big bag billion kadu waa 1 year sawgad wax ka shaqeeyaan marka isagana wax ka soo shaqeeyaan DD ka soo shaqeeya insha Allah ta'ala as exercise aan dawaga soo shaqeeyay DD why and هذا بيك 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 أي لعبة كسرنينها تريالس مركز صدق حسن نوحي كتب بيا ما أجيو نعم صدق حسن نوحي كتب بيا وح كسيدريش أنا بسينا يوم صدق حسن نوحي كتب بيا نعم تسوق حب أود صار يا إم سصنا أي لعبة كسرنينها مركز لعبة مركز سرعيسو وح كتب بيا أنت أما مركز برشق لعبة بدنها هرو أما لعبة يرها هرو أما ها خسارو سوق ده بسينا يدي وح كسيدريش أنا شخص يسوق حب فوكس كصار يا يريس كلعبة كسرنينها kala wadaw maxay wuxuu isku mid ka dhigaya $100 sanadka aynu helay iyo $100 sanadka koowaad ee gelinay ama $100 ee sanadka koowaad ee helay iyo $100 sanadka koowaad ee gelinay marka way niga hore u dhidid non discounting ka dhimi de lacag isku mid buu ka dhigaya for example lacagta aanu bilowgi gelinay oo tusaalaan imka mashruuca hadaan mashruuca aad u shaqaynayso shaqaynayo tusaalaan mashruuca waxa bilaabay 2010kii dadan 2010kii for example de waxan gelinay deen ama waxan ka helay $100 baan ka helay labadii kun iyo 12kiina waxaan ka helay $100 baan ka helay labadii kun iyo 12kiina $100 baan ka helay marka wax isku mid ka dhigaya $100 labadii kun iyo 12kiina helay iyo $100 labadii kun iyo 12kiina helay marka de kaas non discounting code buu ka sameeyay oo waxa weeye dhamaan de non discounting code bi waxay simayaan lacagaha dhan overtime wanaagta lacagaha ina qiimahoodu isbedelayo de time ka kuma xisaabtamayaan marka labada problem buu leeyahay laakiin sida kale waxa weeye waa indicator wanaagsan oo dalagu kala saari kara de projectiska marka waxaanu dooranaynaa mashruuca oo big bag billionaire-kiisu ka yar yahay ayaan de dooranaynaa waaye ka ku sii xiga waxaanu qaadanaynaa proceeds per unit of outlay proceeds per unit of outlay waa maxay waxaanu soo qaybinaynaa de total cost-ka mashruuca aan aanu waxaanu ku skirinay aan aanu cost-ka aan ku bilownay ayaanu qaybinaynaa de total benefit-ki aan aanu la waasan soo qaybinaya
كدي مركز سو كلوي ما ده وكلاسيني أنا مبارك سو كلوي هين عند أنا مبارك سو كلاسيني كلا واسع أنا سو قيمني مركز يمكن إكسام يمكن نهار هذا نكون نقوله فهذا إيه محيط سو قيمني أنا تلا بدنا نسو قيمني أنا يعني نشيل الكوسكي وكان ده كوسكي نقولني مشروعة تب توتال برسيدس كي ده مبين فيت كأنه هلا نواكن مركز لا بد أصلا نسوق قيمني ده واحد صباح حياة ده وما صباح حياة لا بد أنا ده هذا نسوق قيمني لا بد أنا نسوق قيمني هذا لا بد أنا نسوق قيمني مركز توتال برسيدس بعيدا أو نشيل الكوسكي ده واحد نسوق قيمني نا يده توتال برسيدس كي أي نوت نسوق قيمني نا وياه بره ده مركز يا رج توتال برسيدس كي واكن وقلم كي نقول دم بين ده ساق عظمي كنا وين فيس من تسكي وقلم كي نقول ري marka hadda labada markaa la soo qaybiyo de waa 1 labada markaa la soo qaybiyo 1.1 labada markaa la soo qaybina waa 1.15 labada markaa la soo qaybina waa 1.15 sawge labadan ay ugu weyn sawge labadan maxay wada galayaan de 1 bay wada galayaan kaas wax noqonaya de 3 buu noqonaya kan nafta 4 buu noqonaya marka hadda 2 ma jiro sababtaanu 2 jirina de laba 1 ki wada galay marka maadaama laba laba ay 1 ki wada galay de waxaan ku boodeynaa de 3 baan ku boodeynaa marka macnaheedu waxa weeye de C iyo D baa ugu horeeya oo C iyo D waa isku mid waxaan ku xirsiinayna B baan ku xirsiinayna A baan ugu dambeysiinayna marka imi kala labada mashruuc ee C iyo D baan ugu hor dooranayna hadii marka mid kale leedahay doorto waxaan ku xirsiinayna B baan ku xirsiinayna mid kale ku sii xigsiya hadii leedahay A baan ku sii xirsiinayna marka imi ka waxa ugu horeeya labadana ugu horeeyo number 1 kaasa number 2 ya number 3 ya kaasa de number 4 marka imi kala kanoo kala muxuu isku mid ka dhigay wuxuu isku mid ka dhigay de C iyo D laakiin markeenu keenu ugu horeeyay ee ranking by inspection ka aha de marka d wuxuu ka dhigay number 1 buu ka dhigay marka de c la eego way niga originay de e c iyo d marka la isba bardhigo de d baa wanaagsan way d de $2,000 bay ku soo xarinaysa de sanadka koobaad marka waa markaan u qaadinaynaa de ranking inspection ka marka de ku warin ku eegayna waxa ay waa mission iska duwan oo midba mid buu soo horumarinaya ha oo mid la de shan mission lix mission baan gelinayna marka wax laga yaabo qaarba inay wax soo horumariyaan qaar laba marka hore kala sareeyay mission ki hore mission ka dambe laba kala sareeyay isku mid ka dhigo marka imi ka mission kan oo kale procedures kan oo kale isku mid buu ka dhigay de CD ga ranking by inspection kana waxa number 1 inoo aha de D da number 1 inoo aha de marka CD loo yeegayo why marka meter kanu de hal problem buu leeyahay seen marka hore u sheegnay waa problem ka time ka oo wuxuu isku mid ka dhigaya lacagti aanu helay de matalan for example de sanadadii hore matalan sanad lacagti matalan inuu helay matalan 2010 kii lacagti aanu helay iyo wuxuu isku mid ka dhigaya lacagti aanu helay de 2000 maxay iyo lacagti aanu helay de 2020 marka $100 iyo $100 isku mid ka dhigaya macnaheedu wax consideration ee time kama siinayo oo lacagaha over time qiimahooda wuxuu ka dhigaya isku mid buu ka dhigaya way marka kaasuna waa procedures kiba la ilaahay sagana ka inuu dhameeyay waa procedures per unit of outlay way arku si socono waxaanu qaadanaynaa mid loo yaqaan output capital ratio output capital ratio wuxuu qoranayaa de mashruuca capital baa loo adeegsanayaa ama labor baa la adeegsadaa waa mid mashruuc kasta oo la sameynayo the factors of production baa loo adeegsanayaa oo tusaale ahaan haddii mashruuc shaqaale u baahan yahay the capital uu baahan yahay haddii raasamaal noqoto haddii injineer noqoto haddii dhismayaal noqoto haddii gawaadhi noqoto waxaas oo dhan uu baahan yahay marka wuxuu qoranayaa mashruuca waxaad qaadataa ama capitalka badan leh ama capitalkiisu midna for example nacam mashruuc aan ku shaqeynayno nacam hantida aan ku shaqeynayno boqolkiiba midna for example 90 waa capital boqolkiiba 10 waa labor ama boqolkiiba 90 baa labor ah oo boqolkiiba 10 baa noqonaya maxay capital noqonaya marka wuxuu qoranayaa mashruuc dhinaca isu raaco ama mashruuc capital aad u badan haa adeegsado ama labor aad u badan haa adeegsado sababtu waa maxay waa substitution-ka oo wuxuu ku leeyahay matalan haddaad mashruuc uu capital badan adeegsado matalan gawaadhi badan baa mashruuc adeegsanaya ama injineer badan baa adeegsanaya de injinkii buu mid xumaaday de mid kale lagu bedelayay ama gaadhigii baa xumaaday de gaadhi kale lagu bedelayay haduu mashruuc matalan shaqaale badan adeegsanayana matalan tusaale ahaan 200 shaqaale ka shaqeynaya mashruucii de sanadka maanta matalan shaqaale badan baa ka tagay ama shaqaale badan baa matalan xanuunsaday ama shaqaale badan baa shaqeyn kari waayay hadii matalan iyadoo 200 shaqaale ay ku shaqeynayaan haday 100 shaqaale shaqeyn kari waayaan de 600 baa ku soo hadhaya sida ugu yaraan 600 waxa way dabooli karaan intii ay ka tageen 100 kan marka wuxuu qoranayaa mashruucu si aan u istaagin mashruucu ama capital-ku waa inuu bato ama labor-ku waa inuu bato waxa dhaw dhinac buu isu raacayaa mashruucii oo tusaale ahaan haddii jinadii barx xumaadaan dee barkii kale ku bedelaysa haddii shaqaalihii barka tagaan barka kale ku bedelaysa laakiin imika haddii capital-ku uu yahay for example dee 400 labor-kuna uu yahay dee 600 dee way isku dhadhow yihiin marka isku dhawaanshahaas wuxuu keenayaa dee inaan la isku bedeli karin inaan nacamta ama capital-kii lagu bedeli karin capital ama capital-kii lagu bedeli karin labor marka sababta marka aynu leenahay ama capital-ku mashruuc waa inuu bato ama labor-ku waa inuu bato waa inuu fududaado substitution-ku
ونعمت كابيتال كي كابيتال بلقو بدري كرايا ليبر كينا ليبر بلقو بدري كرا سدوا كرا كابيتال كي ليبر بلقو بدري كرا أما ليبر كينا تا كابيتال بلقو بدري كرا مركب واحد بدن كله ركومندر كرايا مشاريع ده أما كابيتال كبدن لي أما كابيتال كير لي إيه ركومندر كرينا يعني واي مركب كابيتال ليشي بالا is defined as the average value added produced per unit of capital expenditure مركب كريتيريا ده محي نقادنا هنا وحنو قادنا هنا under this criterion we select the project with highest output capital ratio or the lowest output capital ratio وحنو قادنا هنا مشاريع ده كابيتال كبدن لي أما مشاريع ده كابيتال كير لي مركب وين نقول هروش يعني أما كابيتال كوين وين أدو بطة أما ده كابيتال كوين أدو يرا ده يعني معناه وين ليبر كبطة مركب مشروع ده وين نعيش سرعة أما ده كابيتال بدن وين نخش شقينا يا ده أما ليبر بدن ده وين نخش شقينا يا هذا واحد البروبلم بقوله يستغنى problem كله هو محي the factors of production كي يقولون فوق سوق قادنا يا كابيتال كي النقول واحد يوجد factors of production كده كابيتال كي ليبر كوكلية تمها نعم تلا بدنا كلية تمها لين كيف كتشرة ولين كواحد ويا factors of production كيف كم ديها عمرك هذا حساس على سد نقول كي هذا بحنتي أما نقول كي أكوش شقيني سي أما نقول كي أجبري سي سدوا كله ده organization كيف لو بهي أما interpreting leadership كي أو ده مامل كيا عمرك هذا factors of production هو أفرتاس وكابيتال كي وليبر كي ولين كي organization كي marka isagu kaliya tan wuxuu awooda saaraya uu soo qaadanaya kabitaalkii liberka wuxuu ignore gareynaya lanki iyo the organization ki ayuu doonayaa ignore gareynaya why problem kuru leeyahay oo ah maxay problem kan marka wuxuu ka siman yahay de kuwa kale oo de isagu de time kama qaadanayo naamtu wax consideration ada time ka siimaayo marka problem kan de dhamaan way ka siman yihiin kuwa non discounting kordami naamtu way naga hore u soo sheegnay in dhamaan non discounting mission is kordami isku mid bay ka dhigayaan lacagaha imka aad gelisay iyo lacagaha aad heli doonto 10 sano kadib naamta kunka dollar ee imkaad gelisay iyo kunka dollar ee 2030 kaad helayso isku mid buu ka dhigaya oo wuxuu oranayaa wixii ka galay waad ka haysa laakiin de waxa weeye isku mid ma qormaayo oo kunka dollar ee imkaad gelisay dadu ka qiimo badan yahay 100kiiba 100 kunka dollar ee aad keenayso 2030 ka way kili had bin markaa qaadanaynaa discounting ka maxaa loo yaqaanaa the average annual proceeds per unit of outlay أكيد هرم حين سوق يبينيني هذا الحصوصته بروسيلسك نعم تكن أفراد بروسيلسك وكان كم حين سوق يبينيني بالطيارة يعني كنا قلنا إكسامل كيني أكيد هرم حين سوق يبينيني لا بدل نسوق يبينيني على بعض أصلا نسوق يبيني بروسيلسك هذا وكان أفريج كم حين سوق يبينينا أفريج كم حين سوق يبينينا بروسيلسك أنا ما ببني فيت كانوا تسنة كلي يتكم إيمان إما كانوا سنة بوكويم كانوا لا بس نوكويم كانوا لا بس نوكويم أو تو ياريستي كان والله بس نقيم. مركا واحد نقيمين إن ياريسك أي قصة ما يسمين بروسيلس كم. صار عن بنفيد كلا بس أنا كهلا. ده لبادي السنة واحد نقيمين يا تو واحد نقيمين يا أنت بنفيد عن هلاي. سوى كده كم وان بارو قيمين يا كاتو بارو قيمين يا كان تو بارو قيمين يا كاتو بارو قيمين يا. صار ثانو نو قيمي ده كان واحد سنة. لكن كون كلا والله بس أنا يجود وادر كيسة. وتو تو ياريس. ونعم تي بروسيلس كانوا نقص صباحي بي سي دي بقى. بروسيلس كان ما بنفيد كان واحد نكون هلا لبصنا يروني يا يرتو لكن كان واحد نكون هلا ير كريته استوقيت كان وان بارو قيمين يا كان تو بارو قيمين يا كان تري بارو قيمين يا كان فور انت عمر كان مكان سوق قيبيو وحنا سوق قيمين يا انت نانو قيمين يا اجمر كور توتال بروسيلس كي انيشيال كان سوق قيمين لكن مكان واحد سوق قيمين يا افريج كان افريج كان صار صار يده كان سوق قيمين يا مركان ده رانكين كمان ده تنسينا يا سوق كل ويني واي بل حتى مركان هل كان اج waxaa loo yaqaan marka wa average annual proceeds per unit of outlay bal hadoo fiirso marka kan waa total proceeds ki kan waa average ki oo kan maxaan u qaybiyay de waan iga halbay u qaybinayna ka laba inu qaybinayna ka sa laba inu qaybinayna kaana laba marka kuwa kor dhimo waa laba labad marka laga reebo ka koobad si ogada kan ayno soo baxaya kan waa maxay waa cost ki waa original cost ki oo afarta mashruuc baad imi toban kumir gelin sida ogada labadana aad soo qaybinaysa marka keeban number 1 kan number 1 noqonaya kasan number 2 noqon labadana number 2 noqonaya kasuna de wuxuu noqonayaa de number 4 marka de rankiga waxa ku sameeyay waa number 1 number 2 ee labadooda galaya kasan number 3 sida uga dib ka A baa number 1 ah macnaheedu A baynu qaadanayna waxaanu ku xigsiinaynaa C iyo D isku mid ka dhigaya B na ugu dambeysiinaya marka aanu ranking by inspection ka aanu qaadanayna inaad hadal xasuusato A iyo B marka aanu soo bandhignay de B baa wanaagsanayd waa de B yaris badan bay si soconaysay oo B laba sano ay soconaysay halka A hal sano ay ka soconaysay iyadoo inta kala dhanaysa ka mid yihiin sidoo kale marka rugby inspection ka aanu qaadanay D iyo C waxa horeeyay D ba horeeyay
odi laba kun bay dadka badnay DC kan laakiin ta isku mid buu ka dhigay de maxay DC hadaba hal problem buu leeyahay qaabka sorta loo calculate gareynaya average annual proceeds per unit ka hadaba laba problem buu leeyahay hal problem buu leeyahay problem iskiisa aan eegna hadaba marka imi ka seenu sheegnay de waxa way A B D B baa de horaysa DC na de isku A baa horaysa One of the problems of this method fails to take the properly into consideration in a timing of a proceeds. An aggressivity is built in the BS for the short life investment with the higher cash proceeds. kana proceeds badan yahay ayuu number 1 ka dhigaya tusaale ahaan imika A iyo B iyo C oo kale wuxuu number 1 ka dhigay A way A da sanadkii kooban buu toban ku soo saaraya hal sano uu shaqeynayay ah marka ay xaqi time ka uu ka yiri xaqi proceeds kan uu ka badayay oo marka for example deeg wuxuu number 1 ka dhigay A marka number 1 wuxuu uga dhigay deeg waxa weeye mudadiisa uu shaqeynaya yar oo kuuna laba laba sano shaqeynayay san hore uu soo sheegney laakiin deeg waa hal sano waa 1 year kaliyad sawgudu wuxuu xagga hore keenayaa mashruucyada muddo yar soconaya proceedskooduna badan yahay sanadadaas mashruucu ka muddo yar yahay ka proceedska badan yahay early yearska ayuu number 1 ka dhigaya marka halka problem buu leeyahay oo deema siinaya de wax consideration at the time kama siinaya waa sidii ki hore way keen ugu dambeeya waxa loo yaqaan average income on the book value of the investments isaga mashruucan isaga criteria-dan waxaan isu qaybinaynaa project-iska mid kale waxa raaysataa project A baad haysataa iyo B iyo C iyo D sida ugu dambeyn ku kala saarayna average income on the book value of the investment waxaan isu qaybinaynaa income-ka iyo waxaan isu qaybinaynaa asset-ka ana antu waxa weeye this is the ratio of the income to the book value of its assets marka waxaan isu qaybinayna income-ka iyo asset-ka asset-kuna waa maxay waa asset-ka aynu record gareynay aynu ku record gareynay operations financial account book naamtu waa asset-ka aynu record gareysan iyo income-ka aynu isu qaybinayna sida ugu dambeyn kaasi uu kala weeyay bay dooranayna marka waxaan isu qaybinayna income-ka iyo waxaan isu qaybinayna asset-ka aynu record gareysan sida ugu dambeyn kala weeyihiin ayaynu de number 1 ku kala siinayna marka sidaasan ku dhameeyay iyaga qaybtii de non-discounting-ka marka qaybteenan dambe ee chapter-ka waxaan ku gudageli doonaa insha Allah ta'ala discounting-ka ayaan ku gudageli doonaa marka intaynu casharkeenan casharka ku kulmi doono dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.